السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتعودي الكسو دوادة روض حسين بيج وحواية كونفرنس أن أغطى لقلنا عوضة إن أن كو رايستو أن عط أنو قنو قرب أن أنو قنو قبلها هوين كسوماليا دميلو البقية جوغان وحا مرتئي أه إن آمنو موسى وهلية سيريس كان حقوق مقع تري Breaking the Silence سيداد او اكتهين با وحان هاي قفك الصوماليات او اسكحل قانتي ان اي كادو شو ابيوسك يقلاو عيادة بادن او قفك بنا آدنك او قين كرو قيبة هيدا كالدوان اي نولش هيدا ان وحان ربا مركا انان عوضا فوكس كانسارنو emotional اما psychological abuse اما قيبتا قلب دمركا يو قيب تنيدة وحان إلي جوكت أمينو أو أه أكسبرت كو أه صوماليك so I do apologize هدان إنجريس بدان عم كدرو أمينة ما تقانا إسحيسو إخابان إيسو إن إنتان أمينو وقد بنين وحارب عارت إن الإذين معنايو أبيوز كمحوي هاي أبيوز كوحواي دلمي قف بنا آدن إهوكو هاي قف كلام وقميسي وعدادين و qofka ugu talagal oo ugu talagalay qof kale inuu dhibaateeyo en waxaana jiro qaybo kala duwan qaybta dhimirka qaybta qal en emotionalka qaybta lacagta iyo qaybta neglectiga iyo qofkii oo la garaacayo oo physicalki ah marka communitygeen walaalyaal waxa aad ugu badan oo marar badan aan aragna en qaybta qabdhaha la garaaco محايا لقفك مركي لديلو وعلاقة قرانايا داوعايا لقارسينايا وجيجي دي بروسيسا كسو بحايا جوكايا كسو بحايسو وحالقة باقفك إناي ما تقانا إي هذاشو لكن قيبتا لمركا أما مسكحدا لقا مها اللو وحلا أركايا نما أها unless كبادي أم ويلكي لبكاس او هايستي وكها اللو مركا وحان او باهن هني إنان أد ما دام قيب تاني آدي آد وبضن تا أبيوزك عاوة كليانة أن عاوة كليانة ما وضا شيح ما شرحي كرنو هالبروغرام لما كو شرحي كرنو مركو حاربا عاوضي إنا فوكس كسارنو قيب تا إيموشنال كأه إيا سايكولوجيكال كأه آمينة موسى وهلية وحاتا هاي ولاشي أنجعال هاي وحاتا رول موديل كيغا وحاتا يقوف شرف إيو مقع ومدى الصوماليات كله قف وحاتا هاي جورناليست اه ان بي بي سي ذا اوشو شقينا هاي ويليبا جورناليست كستبا معهن سيني جورناليست ان برودكاستر اياد تهاي ان وحاكالو تهاي ان منتل هيلث ادفكت ضدك او هالو ان عذورادة امركا وحاكالو تهاي كونسلر ان اوصو اكترس مركا ان وان كلي وان سوكو كوبي انت تايتل يا اخون الله هاي اتس ان اونر تو هاف يو اون ماي شو امين مره بدنا نكسيغا ان ان كورست سو ويلكم ابايو سو دو ويل ما سنت راد حسين ولا شيء وا دوهي وانا ديار بان لو اها عاوا ان برنامج كان كالا قيب قاطو وحنا رجينا يا ان ان شكانو اهين oo barnaamij to qof lagu aflaga deynaayo ama qof lagu ajaafaynaayo oo u yahay barnaamij purpose kis u yahay in wax laga barto ujeedadiisu ay tahay in wax laga barto waa mahadsantahay amin waxa maqloya echo badan dhankaaga in mobile-kaaga ma daaran oo ha ha sax hada maqle maya hada ma maqluyi amin soo dhawaaw abkana ka xiraa ha أمين السود واو إن عوضوا حربنا إن أن سدح والحط أن سكدرنا مركي كوات إن أن أنقنا جرب يعط هوينك الصوماليات أو دن أو كجرو أما صومري emotional and psychological abuse وحان كلو ربنا إن أن أمد الصوماليات أم عنينو وحقو يهي emotional abuse سيدا اللوغة بحكارو iyo sida umadeena ay ma taqaana u
aragta ama u fahamsan tahay iyo caqabadaha ka iman kara. Marka su'aashaydu ugu horeysa waxay tahay, Aamino, maadaama aa counselorna aad tahay, mental health advocate-na aad tahay, murku muxuu yahay emotional abuse, emotional or psychological? Labadana ma kala duwan tahay? Alright, wax saas aad oo ma kala duwan, maxaa yeelay emotional abuse marka lagu sameeyo waxa psychological abuse lagu sameeyo. Marka horta waxaan rabaa inaan dul maro af Soomaalina ku sheego inta gabood fal oo jira abuse waa gabood fal ama gef. Marka physical abuse oo ah gabood fal jireed si qofka marka loo gacan qaado ama maaragtay jirkeeda dhaawac la gaarsiiyo. Mental abuse afka qalaad ama afka shisheeyaha oo laga wado gabood fal maskaxeed. Emotional abuse oo gabool fal niyadeed. Financial abuse oo gabood fal maaliyadeed. Iyo spiritual abuse oo gabood fal diimeed. Marka laga hadlayo psychologically abuse-ka type-iskiisa noocyadiisa, shantaas ayaa ugu badan. Waxaa jiraya kuwa kale badan soo galaya laakiin way yaryar yihiin. Shanta ugu badan oo aadanaha dhibaatada u geysato waa shantaas. Marka kan aad adiga toos ii weydiisay waxa waaye gabood fal niyadeed. Kaas waxaa isku dayaa in dadka af qalaad ayna aqoon af Soomaali ku sheego gabood fal niyadeed ama gaf niyadeed waxa waaye emotional abuse laga wadaa. Kaas su'aashii weydiis marka maxuu yahay marka emotional abuse ama gabood fal niyadeed muxuu yahay? Gabood fal niyadeed waxa waaye marka qof uu qof kale isku dayayo inuu majaraha u qabto si uu uga helo dantiisa gaarka ah waxay doontaba ha noqotee isaga oo hub ahaan qofkaas majara u qabashada u adeegsanaya aflagaado iyo sid baqdin gelin, xaarxaarin, criticizing ceebayn, iyo inuu qofka dareensiiyo inuu yahay asaga oo dhaba noloshiisa qof aan macno lahayn oo tahay in laga xishoodo. Saasaa loo soo gaabi karaa markaan isku dayo afkayga hooyo inaan ku sharaxo. Marka gabood fal niyadeed, haddaan mar kale ku celiyo, waa marka qof oo qof kale noloshiisa majaraha u qabanayo amaba uu kontroolayo oo la wareegayo isaga oo majara u qabashadaas u adeegsanaya hub ahaan inuu qofka eedeeyo, inuu ceebeeyo, inuu caayo iyo inuu fadeexeeyo. Intaas marka isku tagto waxaa la dhahaa emotional abuse oo af Soomaali ah gabood fal niyadeed. Masha Allah, Aamino, this is the beauty of markaad afkaaga hooyo aad ku ciil bixi kartid aad ayay u qurux badan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad u cilmiyeysana u macnaysay. Aamino, adiga shaqsi ahaan ma soo martay emotional ama psychological abuse? Sideese noloshaada ama dhaawac intee la'eg ayaa kaa soo gaaray emotional ama psychological abuse? Aniga waa soo martay, laakiin isla markaas ayaa isla qofkaas igu sameynaya emotional abuse-ka wuxuu kale ugu sameynayay mentally abuse, financial abuse. Soo saddex abuse ama saddex gabood fal maaliyadeed, gabood fal maskaxeed iyo gabood fal niyadeed oo kan hadda iga wareysanaysa saddexdeeda hal mar iskula kay dhacayay. Marka dhibaatada aniga igu dhacaysay saddexdaas ay ka koobneed. Haddii aan dhaho waa kala saaraa, haa waa isoo martay. Waxaa ka mid ahayd in shaming qofkaas igu sameeyay jira. Shaming oo jirkeyga ah, shaming oo ah zayska jirkeyga ama jirkeyga ballaarkiisa igu ceebayn jiray asagoo iga dhigaya eed inaan ay taasu tahay waxin. Okay, laakiin waxaad ogaataa rooda qofkaas kaliya maahane, intaasoo qof oo kale oo aan aniga nololba iigu darraynba ayaa
isku dayay inay ugu sameeyaan gabootfal niyadeed oo kan waraysigu ku saabsan yahay afka qalaad lagu yiraahdo emotional abuse. Emotional abuse roda waxaa ka mid ah kan ugu yar emotional abuse ka ugu yar waxa waaye uumistaada sida adiga u samaysan tahay qofku marka wax ka sheego adoo qurux alla kuu dhameeyey haddana qofku marka rabo inuu wax ku yeelo quruxdu cay kaaga dhiga qudheeda quruxda qudheeda ayuu cay kaaga dhiga nadaafada qudheeda ayuu cay kaaga dhiga farxadda qudheeda ayuu cay kaaga dhiga marka qofku ma waayayo because waa abuser waa gabood fale waa waxa uu soo labistay oo ay tahay inuu sameeyaa inuu kugu gabood falo marka shaqadiisu si fuul ah oo buuxda u qabsanaya kolba wuxuu kaga dhigaya marka emotional abuse abuseras aan sheegay oo ugu badan oo shanta ah shanta ugu badan mid kamida waaye weliba wuu ka daran yahay kan ugu horeeya oo physical abuse waxaa ka daran mental abuse iyo emotional abuse laakiin mental abuse iyo emotional abuse waa la isku qaldaa badana maayaka waa isku dhow yihiin laakiin ma islaho badanaana waxaa fula emotional abuse because emotional abuse qof kastaa kugu samayn karo qof social media keliya kaala soo xiriira a kula kugu samayn karo oo guri kula degana oo nolol kula wadaagan oo wax idin ka dhexeeya jiran laakiin mental abuse waxa keliya kugu samayn kara qof noloshaada rasmiga ee ka qayb qaadanaya oo dhexda uga jiro marka labadaasi dadku way isku qaldaan wayse isku dhow yihiin haddii marka maanta aan dhaho tii candhada weyneed lacag la example si soomaalidu u fahamto haddaan fasiro tii candhada weyneed habartii naasaha weyneed habartii afka weyneed habartii meesha hoose weyneed habartii asoona arkin meeshaada hoose soo daad marka naag baa arka dhahaysa naagtii tii kale meesha hoose weyneed what is she talking about meesha kale naagtan maxay see ku aragtay that is emotional abuse waxaa kaloo emotional abuse ah oo emotional abuse iyo mental abuse labada isla dhaqanaa qofka marka uu kugu cunsuriyeeyo dhadig inaad tahay naag maa waxaas og naag maa saan ah war naag baa tahay meel fariiso soomaalida waa sahalsanayaan laakiin marka isku tagto isku tagto naag baa tahay naag baa tahay naag baa tahay naag baa tahay marka dambe emotional abuse oo lasoo kuusay oo kubad camalaho weynaaday qofka ku noqone waxaa kaloo kamid ah geedka xunka jareerta bahasha xunta sanka weyn leh geedkan xunka ah oo uraayo kan xunka ah oo jiiska ah warkii xumaaya laangaraha ahaa warkii ilayga ahaa isha buqsanaa warkii afka marooray waxaasoo dhan is emotional abuse everything oo insulting loola jeedo wax kasta oo ujeedku yahay af lagaado is emotional abuse abaayo masha allah waa mahadsantahay just waxaa rab inaan ku daro listyaal oo maybe aan dhahayo eedaynta aan dhammaanaynin dhaqankeena ma ogta inuu ku dhisan tahay maanta dhan laysiyaa tahay saanaa tahay kanaa tahay waa criticism aanan weligeed dhammaanaynin in maarkino qofka hadday laba qof oo isqabta ay yihiin ama xitaa waalidka qofkii oo kaa caraysan laakiin mar walbo isolation kuugu sameynayo oo kaa tagaayo lacala adigoo la hadlaysid qofka markuu qolka ka baxo kale adigoo warki dhamaynin waa part of emotional abuse waayeyastin waay taa waxa waaye adoo hadal u wada kaa dhaga tiraya adoo hadal u wada bu telefoon ku mashquulaya adoo hadal u wada bu qolka ka baxaya uu isdadbaya marka waxaasoo dhan waxa uu ku yasay marka yastintaas emotional abuse ahaa absolutely markino inoo abaysa u shagtiya sitaankii in mataqaanaa qofka camal adigaa dembiga gashe waxaan ku imaan waxaan kula aamino hadalkaas xuna ay tiri maxaa ay dhahde adn waxaa leedahay rood adaa iga keensatay because haddaadan saasi dhihi laheen yuno adigaa iga keensatay macnaha waxaa laa gaslighting oo sheekada dhan bada lagugu soo gudinaya adaa iga keensata because it is your fault ha it's your fault gabadhii uu daamanka jabina balaquu kaga siinayaa marelaabta ayadoo ah isbitaalka la geynaya wuxuu leeyahay kuma dili lahayne waxaabaad igu samaysay ama baasta qabow baa ii keentay marka waxba saasan kuu dilan hakusamaynaya marka that will be related another abuses
physical iyo waxay ku relate garaynaysaa mentally abuse waanigii lahaa way isku dhow yihiin emotional of abuse course. mental abuse ha Yeah, this is a list of psychological, right? It's psychological. Qofka xitaa marka inuu manipulation kugu sameeyo uu ma taqaan waxaana rabin oo kale. Hadda gabdhahan, for example, sawirada qaqaawan laga qaado oo kale, waxaa laga yaabaa inay rabin, laakiin maadaama ay ninkeeda ay yahay oo kale, manipulation baa ay sameyno, ninkeyga ma tiido. Taas tusaale fiicanana ka siinaya Soomaalida. Manipulation-kaas. Soomaali waxa waa maquunin. Maquuninaya. waxba kugu maquuninaya qofka marka soo ehbis kugu daraya soo ima jecli soo xaaskaygii macaanaa ma tihid xitaa diinta u isticmaalo soo quruxay soo sida ma tihid sawir aynu isla gallo waxa ka mid ah waxyaabaha ay dumarka teeda weyn iyo tooda yar annaga dhanna la wada yiraahdo nin baa rabaa inuu kushkaansado social media kula soo xiriiraa wuxuu ku leeyahay in soo dir sawirro qaas ah what did that mean sawirro qaas ah isoo dir wuxuu ka wadaa sawirro cowradaadu bannaan tahay isoo dir cowro marka tee ugu yar cowratan uma yare waa sawirro dhuuntaada la arkaayo waa sawirro qoortaada la arkaayo waa sawirro timahaaga la arkaayo waa sawirro quruxdaada la arkaayo intaas markay gabadhu dirto wuxuu ku oranayaa kuwa kaloo qaas oo kuwaas ka sii macaan macaan isoo dir marka wuxuu rabaa inuu naasihii iyo ibtoodii arko so isn't that interesting amina gabdhihiina ay dareemayaan ay u fahmayaan amina connection kaaga amina ma ku maqlin abaayo connection kaaga cabaar mana maqluuna miy maqashaa هاني واكو مغلاها هذه مي مقشاها وحيرا حوغا بيكتشر كاي حيرا وباغلاها ها وحواي لاكساس اوي تهي اسبيشال وحي يوحيرا انترنت او لايف كالي اوغو تلاقالي هي المها يقريقا بابا اسكادا فايبا بابا دادا لبا مركا ان ينو قول قفك كو قسمي guilty trip you know محالا دا ينو حتا او كو دهو مركا دا ما الهبل ساس ساس مر ينو كو دهو ما يوائي لو دي ياقي وحا حسوسني اسمالي wuxuu ka shaki wuxuu ka gelinayaa qof maskaxdeeda joogto oo xusuus leh inaad tahay in kale yeah but that is waxa waa part of is a manipulation maquunin laakiin haddana waa mental abuse wuxuu ka dhigayaa waa sababta nin walba oo soomaaliyeed gabar walba oo hadasho uu leeyahay waa waalanta u fiirso roodo waxa qaha ka hadlay waa waalanta yeah aniga journalista war dhacayaan ka hadla waa waalanta siyaasadan ka hadla oo siyaasiyiinta iyo wax ka dhaxdhacay wax fakta waa waalana waan ka hadla ilmaha iyo soo loo xanaanay waa waalana waan ka hadla cyber bullying waa waalana sababtaas waxa waaye waxay rabaan inay box ku geliyaan inay box ku geliyaan ay ku go'doomiyaan isolation that means we go do mean ku go do mean and manipulation ku sameeyaan oo ay ku manipulate garayaan oo ay ku maquuniyaan oo markaas hadana kugu tiin bareeyaan inaad waalan tahay cid waalan ma leh waxa waalan kan raba inuu wax abuse ayada oo lagu jiro qarnigii 20aad ayada oo bulshadu xor tahay ayada oo slavery aanu jirin adoonsi aanu jirin oo gabadhu xor tahay iyada oo xaq alle laga siman yahay kan raba inuu wax maqooniyo kaas waaye kan maxay toon waala okay wax impossible raba inuu possible ka dhigo thank you amina what is maxay tahay in sababta a psychological ama emotional abuse ka ay ugu qatarsan tahay tan physical ka ah waxay ugu qatarsan tahay tan physical ka qofka korka juka gaaday badanaana ma waarto sababtu waxa ay tahay waa physical qofkii dhaawac ayaa gaaray dadka kala arkaya marka uu ka shifma laakiin sababta tan uga qatarsan tahay waxa waa emotional abuse unless illa ma aad qofka dhibka lagu hayo oo uu hadlo qof kale ma ogaanayo because dhaqan ahaana waxa waaye dhaqankii geesaheenna wixii dad geesaheenna iyo bulshada dhaqankeeda iyo wixii oo dhanna waxay caawinayaan abuserka abuserka caawinayaan oo mostly-na ahnin
abuser ka mustali waa nin marka waa nin marka waxa la waa nin ragac waa nin hebelow waxay baa qabta markaasa waxa marba waxba jabka lagaaga soo saara marka maba hadli kartidba marka wax uga qatarsan ya kan qofka marka uga jabiyo nima walaalka laga yaabo inuu yimaado gabadhaan dhigeeda malihida dhaqankeeda atleeda mama mama ma diri kartid marka waa kashif me daanka hadaw ku jaban yahay dadkii arkay dariskii arkaa ma qarsoomish marka waxay uga qatarsanta wax kala maaha emotional abuse and mental abuse is more dangerous rather than mahato physical abuse sababtoonu waxay tahay waa hiding way qarsan tahay illa ma qofka dibka lagu haayo alla intuu tawfiiqda waafajiyo oo tii sameed uu sameeyo oo asagu sheego in dib lagu haayo oo ka bixi mooye xataa inuu ka baxo ayaa adag absolutely and can I add that tan jirka qofka la garaacayo garaaca eh waxay sababtaa because waxaa la dhahaa intaan ka aragnay deytada la aruuriyey oo kraymada hore usoo dhacay qofka markuu qof dilitaan ku bilaabo qofkaas siduu iskaga joojiyo unless uu mataqaanaa dhakhtartagu daawo fiican soo helo waxay u badan tahay qofkaas inuu dilo whereas tan maskaxda eh maadaama la arkaynin ay sanooyin badan ay soconayso waxaa laga yaabaa qofka isaga inuu isdilo ama u waashto inaad isku xirtid self-harmka iyo suicide-ka iyo psychological abuse-ka okay laba dhinaca u kala qaadeena marka kan wax abuusaya qudhiisa iyo qofka la abuusay oo lagu gabood falay kan gabood falaha ah mar walba waxa waaye tember u leeya tember waxa la dhahayo ma adkayso karo hebel waa gacan fudud yahay ee soomaalida dhehe waxaan dhahnaa hebel waa gacan fudud yahay qof walba oo waxa la aadaa marka physicalka wuxuu sameynaa suuq guriga waxa kaloo dhacda physicalka suuq qofka guriga ugu dilaayo banaanka ula baxaa marmar adoo oo banaanka socotaan ama suuqa socotaa dharbaaxii qofka ku kala jeeda marka dadkii arkaayo markasta physical abuse is easier in la arko mentalka wuxuu qaadanaa waxa waaye maskaxdeedna waa amazing organ waaye oo horta maskaxda ayaaba u baahan horta inaan fahmno soo u shaqeynayso marka wuxuu kugu cusub yihiin oo mental abuse emotional abuse lagugu sameeyo gabood falka maskaxeed iyo kaniyadeed marka lagugu sameynayo maskaxda marka hore waa fayowdahay ma xanuunsanin waxay sameynee marka waxay ataage xanuunkii kugu soo socda oo lagugu dhibkii lagugu sameeyey ay ataageysaa maskaxda waxay ku siinaysaa yidi diilo waxay soo deynaysaa dhacaano oo hormonis oo korkaaga kale yidi diilo gelinaya soo you still do not give up has dibin sidan hadaa yashwa ka bixisa marka marba wala tijaabi ku dhahe fight or flight response oo hormones ka because bin aadan ku xawaay alaama ku xiran amal oo hadii qof soo hujunto inuu cararaayo oo suu naftiisa mataqaan u badbaadiyo laakiin maadaama ay qofki iyadoo la dilaynin constantly laga cabsiinayo la hujuumayo la caynayo waxawaay jirkaaga marka wuxuu ku jira state of emergency all the time maxaa soo baxaya hormoneskii cortisolkia soo baxaya adiga dhan marka waxaa la qoysa qof stress qabo stresskaas wuxuu ku keeni karaa inta cudur oo dadka hadda aad uga u barteen cilmiyadan markana cudurada disease ay dhahaan disease marka disease wuxuuba ka imaanayaabo stresskaas iyo mataqaana qofkaas hadduu marka qofka panic attack ku dhicin maxaa la dhahaa chronic depression ku dhicin waxaa laga yaabaa in social anxiety waxaasoo dhan inay ku dhacaan oo mataqaanaa qofku waxaa la leeyahay horta adiga maxaa u mudluunsan tahay maxaa saad u tahay maxaa mar walbo an waxa ay usii dhib badan tahay waxa waaya qofka abuserka ee sembry waxa waaya dadka la dhaho maadaama niman ay u badan yihiin waxaa la dhahaa narcissist nimanka narcistiga waxay ku fiican yihiin
أي متقن almost expert كوين ده دوحة charm إنه أو بالشدة اللي قد جعلي هاي إنه نفس على إشخريان ها هيكون نفسي successful إيه ضد متقن اللي جعلي هاي وحي سمعنا مكدد كأديك كوجونه وحي أوتو سين عيان ضد كي حتى فامي الجاجي أديك إنا مر والبقال ضمتها يدو نقن كينوسي ناري هاي أو وحو محلي جل وحي حم بحاو عليه إمال كو تعلق هدنا هدو نارسيست كوجسي أدو وقلبي كاجي بنا أيو سيدا أجا بحديد وي عدكته محاكو در ليد آمن طبعا عنكو داري لها هداية كلمتك اللي قد حقا شاجة طبعا يقو آنكا مسكح دا هذا مركا او كوغو دعاية emotional abuse مركا اللي قوغو هاي سببت معناها وحين كاهد لينا موقتا سببت ان اوغا قطر سنية هاي physical abuse وحي اوغا قطر سنية وحواية مدادو او كوغو سعونا يا ايابا كبادن با physical abuse physical abuse ننكو بلقو كاغا سينا نفتو كاتر ايا اما مركا دنبيتو اقبا كاقبان ايسا اما داكا غرغورينا يكتغي يا but this adiga iyo asaga leway bas ii darbiyada saqaf og malaya uu ku qarinaya afgaadadu ku qarinaya waxbu ku qarinaya niyo jabku ku qarinaya qof kale kula og malnaadu ka baxda ma hay marka maskaxdiya waxay sameeyeen ma marka qaar meeshii jacayl ku jiro ninkii qofka jacayshahay marka jacaylkii wuxuu ku sameeyna wuxuu hoosaasis dulmigii socda ayuu jacaylkii laafkiya hoosaasinay wuu hoosaasina marka qalbigeedi waa iska masakin waa gabar marka abaar ka soo wareegtaba in mid kale dhaqanka ay sameeyaan dadka emotional abuse ku hawaa hadaro ku caaya hadoo faraad ku soo gada hadana yeah the cycle of abuse ka hebelada be cycle ha hadaro ku qasa hadaro ku yasa dagaad hadaro amaay keenna ha hadaro excuse marka marka conflict uu maskaxdaada ku rida marka maskaxdi gabadha ma kala saareyso qofkii abuse ku socda maskaxdi kala ma saareyso waa raan ma gaari kan qofkii leh hadaa wax waa aniga xanaaqsan baad ma ogtahay ayaan ku iri hada kaas iska raal ahaawo macaan ubaxaan ho ama fraatigaan ho ama barfuunkaan aad jeceshahay ho marka hadana abuse ku sii socona hadana marka kala hadana kaatun buu keenay hadana waa sii socona hadana dirac yar sheed buu meel ka keenay hadana waa marka isqarqariintaas ayaa dheereeyneysa that's why a wax walba na danger kastana qatar ba qastaba qatarta ay ka waqti dheer tahay ay ka sii qatarsan tahay marka waqti dheer ay qaadane iyo anaga gabadhii oo ina jacayshahay ninki laga yaabo oo markuuna markaas ku taagnay alla ma hadiinaysanays alxamdulillaah hadda wax ma i dhaw aha wallaa wa aniga gabadha badan la talin siya rooda waxay ku leeyihiin sidan waa markay dhibka dhanku u sheegaa waxay ku leeyihiin laakiin alxamdulillaah ayaan taan as she is not fine laba wiik ka bacdi tii oo ay saq soo wacis alxamdulillaah di waxay ka baxday daaqada because qofka ila joogta abuser never change in sharci badal ma ahane mis badalay qofka abuser ka behavior kiisa asaga naftiisa u baahan in la train gareeyo oo lagu train gareeyo how to be a normal human being because qofka marko abuser yahay human being caadi ma aha binaadam caadi ma aha waxa la dhaaba dadka ku takhasusay narcissism waxay dhahaan qofka narcissista ah ma daawamo waa ku walaaneysa leemahayne waa inaa ka tagtaa that's what they say laakiin waxaan rabaa aaminoy su'aasha ah maxay gabadha ugu tagi weysay waxa waa jacayl markii meel la dhigo soomaalida xitaa markaa u fiirsid jacayl iyo abuse ma kala yaqaanaan macnaha nin nafta ku keenayo oo amaan ku siinaynin oo marka ka dacwo tuxulay horta waxaa lagugu fiirinaa shaki adaa shaki laga qaba maadaama naagta maxaa ka sameysay maxaa tiri maxaa dhahday kadib waxa kuugu sii xigaayo ii sheeg you provoked him adiga ma taqaana aa gardaraysatay marka gabadha maxay uga tegi karin waay does that mean inay jeceshaa ma jecla had abaayse u sheegtay cycle-ki abuse-ka ayaa wuxuu gelinaya wareer waxa laga yaabaa waa ninkeedi qof reerkiisa la fudud yahay dumiskeeda ma jirto waxa laga yaaba caruur inay meesha kusii jirto marka cycle-kina haddii meel la dhigo waxa waaye gabadha waxay gaaraysaa heer
أيسن decision دن جاري كرين قفك بين آدم كثير تاس حق أنك هذا حقال مركا حق هذا حقال مركا برب لهم كأولي هاي emotional abuse كو وكثر يعني physical abuse مركا لنا وحواي cycle كي ما ديرات هذا مددي واحد سعودي ما ديراتي مرنا مكو عاي مرنا كاتون مكو كاني مركي كليتو مكو نيت جبي أو مكو يصي أو مكو قرصنا أو هذا ندرع شيء مكو كاني ساي واحد سو السعودان وقفكو confused إنه قنايا مسكحدي يقفك كقرب ما يسو ما كلا ساري كري ست وحجارة سامر كجبدي إن كلا ساري كري ويدو what is right what is wrong yeah ريال تيجي وحي أسيب الشيء أي كلا ساري وين يسا وحالة وحالة ده crazy making ها مارك وحي سمعنا سا state of mind كذا أي وحي وقلا يا مل أولينا أهين فيوبنا أهين أو دحه أو إشكو قصنت هاي قان مجاري كرتو ننكر من كتك تاي ربطة من اللوجوك تاي ربطة شن إنه هذا ده شيء لبك على إنه كدرت ماي ربطة مس إنه إسكت جوج تاي ربطة محيص ما يسا حاجة وحكة باللودة ما كرنيش بدنا مركا وحب مركا قفكي وحب إنه قنا مركا أنت وقفكي هذا استيت أوف ماينك رايت أساس أو كجرو بس كحدي واس بدله قفكي وأسكت واحد دوما دش أسكتها دوش مركو اسكو دهو دن الباب بدا وحاك السو قلايا depression اي عنك سايت و اه لبادا اغو بدن او افتر ابيوس لع قفكو كو يمادا و لبادا حانون اي دي مركو كو دعو يمادا لبادا سنة مركو الباب بدا كسو قلان بس قفكي حالات كالو قلايا عبسيو كنو لانا يا مركو مركو فير عبسيدي يا بدا نيسو مركو قب مركو سوت عجلو ننكي او اماناي ninkii soo socda muxuu ku dhigi doona muxuu ku dhigi doona muxuu ku dhigi doona and that's an anxiety and waxa laga yaaba every an anxiety qofka marka ku dhaco waxa la socda panic attack waxa laga yaaba panic attack qofka inay ku darsanto inay man tagto inay hun qaacdo inay neft ku cishunto dhaqtar lagu geeyha xabadka ay laadahay burunkeeta gashay maya pneumonia haysa maya qarjaha hay xabad kuma haya waxa panic attack ku dhaco oo an anxiety la socda ka dambe And I mean, I'm good or over here and Merkel feels in Gabla Somaliad or had without who shay lobby. Gablas may she brew or less the hope. Mehay to high Jindigan, Gabla Hale Hayo, like a regga hining. Miss Leather High were abuse, where I think had the atil mammacy, were panic attack, were social anxiety, were isolation key, were crazy making key. Miss Leather High. ها واسلا عدك مقلصة ها مقلي ها أرتا قبلها انحرادة لغو بو وذا انتلا وذا قليلة وذا بو فينا قف كستا قفكي منتال هيرت برتي قف كان برا بو فهم كرا انا الوح عادي اهين بلشو انتاس لأك او انتاس او كمان كون او دمرا انتا تهليش لغو فرده هاي بويد لغو صار شو بايو سيدي دبدمس دب إلا دماي عمل تبوين لغو أفوفا هورتا that is not normal أخلي غانا عادي غايا بنوشي غايا وما باحنا براشة تاسي لكن وحوي لكن دادك لكن أمين لك دادك بحيسن أوغين بحيسن أوغين أو دادك مركي أركان إيمجكس أديك you're an expert وفامي سا لكن دادك عادي إيه بحي ليهين أو داد بضان سويديان بحيتا قبلها نجيني داد بضان عارك فيسبوك قبلها نجيني كلي قد كل عاي عاني منك كل عينين so taas waxay ku tusaysaa nimankii inaysan abusers ka ahayn oo pressure ka nolosha aysan saarnayn laakiin gabdhahan ay abuse ku jiraan oo maanta la xalay raadinayaan halkani waa dad dadkan waa dad ahlu diin ah marka lagu dhaw quraan jinni quraanka ilaahay lagu saara option kale qof kale ku dheesa male abuse ku jirta oo ku sheegaysa aniga waa soo maray abuse waana ka hadla waxaan social media كان activist أو نقدا نوعي تاس محيلة إن لقها الله إن لقها الله حقارس قف كينو فهمه أنا بمركي يوسع التموجين إلا قف أنتو يفديسي ولا له أو يراضى وحقود عيو emotional psychological and financial abuse وويلي بأني جو أقف أقان له يورب كوكرتي imagine مركا قف كصومالي جو They have no chance. They have no chance.
ورا أرنتاس أيان ربع با إنه سكلا ويا رديغا قبلهن بويدا لغو أفوفايا وللي هجنبا ودا قلايا والا سحراي إن أرتا وحي أوب بدان تهي بدان كودا هطا جنكو سيدا إرنغن لا أموكالا إنسيق لا أموكالا إلهي أمي إسلام يا قالي ليهين سيدا أنغن لا نارا نلونا جنينا يا لو نارا لونا جنينا تاس أرتا واتاس حاجة أقاو بحينا كما ديرانين وحجر وحلى يرادو فيتامين دي مركو جيركا كو يرادو ونحن حيسا فيتامين سو دي هذا جابت أين هيسن دريال عافية ما توفي عن أو إن فقط درنت هاي فيتامين دي فيتامين هذا كله بجرك ده وكويري هاي وهو كان سائنا والنت هاي ده أو عن والنا بقص ونحن حيسا مر مركا قاركوت عدد ده مقلسا عدد يا سهل مقلا مركا عدد وحلا مقلا مركا some kind one or two kinds of mental health مركا كقدرة قفك عدد ومقلا ده كلا على هدلا وح كلا على هدلا وحلا ده جنة هاي جن مهاي mental health problem هاي نمان كي أكو سهرة نمان كي هل كان يجوعان أيقو مش قايس تيالا أيقو دجال أوجيالا أيقو سياسة حماية يالا أيقو ودن كي سياسة دي كتونتاي أيقو دقاليه abuse أيه أيقو white color criminals white color criminal abuse رست إيه غوري كو إيه عروضي غوري كنا كو ودن كنا abuse كلا كو هايا بورسا مرن دي بدك لا يمد قصلة دي الدولة ده هدي حلو دي بدك عاية أو قاعدة ناية سو انتا سو عادو بيدومر كو وجه هياني هرتو اني اوغادان اناقو داقال مكي عيني نحرق يدومر لكن داقال كان الريد واجري مقان دلين نحتا واجري داقال اسو جران داشن انا لان اناك اوكي ادون كو صبير سو انا داقال مكي عيني In fact, we're doing the opposite. داقال ايا حالا رادين لنا حالا رادين لنا وحال ولاية ها مسن أنا وحال إيري وحوا for example قف أنتو دب ساقته قعنت دب كوجلي كيري هأوينن كيري هنقاقن كيري قعنت هذا كقاعدن قف يلا استملها قف سمين كرتنا ملها مرك وحاربنا آمنو سؤالنا ماشي ربحنا أم كويدينو إن أنا جو حنك ساقري دي بدها waxa dadkeen dibadda qabaan waxa waaye dhibaatada aan haysto waxa waaye maadaama wadankii aan ka maqanahay we romanticize somali culture ya maadaama aan mahalla hilo nahayo wadankii aan rabnaa dadkii aan rabnaa marka waxaan weligaa maqli jiray dhaqanka heesaha somali gabdhaha lagu faaninayo iyo wiilka somali waa walaalka wax walba ku sameeyna laakiin markaan soo weynaadaan guur galay ayaan arkay gabadha Soomaaliyeed fiiri abuse ka niman qaxan xuno abusers ka ah adduunyada meel walba joogan annaka umadaha kale waxaan ku kala duwanahay sida qofka abusers ka ah oo dulmiloog ah loola dhaqmo markuu xaraba in waan arkay gabadha badan oo dhibaato soo marin oo markaad hadashid أنا ما كسمان محمى لكن كسمان محمى أو كوم على أديق إناد أصو كبا قشطة إناد وحلى عيسو مركا ما دام أديق إن لكن كسمانلي اللي قد يو إكسبرينس كسمانلي أي نوقف في عن تهاي إن وحن مجرجرين سمانلي مكجرين مسوا وح بسوب نمبر كو نمبر لبني محي كوميونيتي ان او كلا ساري لا يهم بس مركا اني قاعد فيري ددك وحاب اوم على حسابو قفك دبنها اه دولميلوغي الا كلا ساري كريم او مر ولبو دولميلوغ لو اي حناي محي تا وحان فاهمني اورايت ادغو دور قايبا تاسو كلا سارايا هرتا وحان وا جيري جيرين جاست سوشيال ميديا لا نغ صابيره بس لكو اجري جران مركا سوشيال ميديا مركا نو سو بيرا انا كدا وها هيلنا فرصه وي دونت نيد تو جو تو تلفزيون وي دونت نيد تو جو تو محتو راديو ان انا اد ما باهني وحس ما باهني سو اني اد غوا كانا غورغينا جوقنا غورغاغا جوقتا فديغاغا فديسا فديغاغا فديا مخي هيتون كمبيوترادنا ان كحدلينا انترنت كان استعماله وهينا ان انا تلفزيون مركا سوشيال ميديا نو سو كردما هاني دا ساسو جران طلبا كلا وها واي qofku wuxuu asagu yaqaan bas oo dad kale kala rabaa inay bartaan kuna noolaadaan
marka ayayada hadii abkowga soo abuusay habarta waxay kula talihay inay iska joogto iyadana wax alla waxay qabtaa iska joogto maanta waa ku duciya iska joog maanta waxa lagu leeyahay naagaana barkinteeda ayna ilintu buuxin ma dhaqanto oo anaga ilin xaa ii keen anaga raaxa iyo nololba soo doontay aniga ma ilinaan soo doonto ilin maxaa keena meesha meesha aroos iyo raaxo iyo nin iyo nolol cusub iyo adduunya iyo explorer inaan noqdo sida vaska dagaama camal oo nolol cusub aan barta aanba soo doonta aniga maxaaba ooyin iyo ilin iyo in barkintayda ilin buuxiso maxaa keena raxmadii oo ilaahay ku sheegaya qur-aankiisana aawe haddaan helaynin maasinka la iska ahaado sugsug qur-aanka markaa laanka hadlayna sug ma waxaan ka wadaa its amin is interconnected abaya because fiiri ha interconnectedki ha ha sukay aan dhameeyo waxaan diidaa inaan kala hilmaamo ta saddexaad waxaa waaye in abuserka la taageero ah waxay ka sahlan tahay in abuuska dhan lasoo afjaro roda inaa abuus lagu haayo ka baxo aniga ay aaminow hediye waxay ugu qaadatay waxay ugu qaadatay ugu yaraan 12 sannadood 2,000 years ayay ugu qaadatay in aan ka baxo gabood fal aniga iga dhana ka bixidda midba meelka marba digri yaran ka baxay digri yar dhig marba waxaan ka baxay wax dhanna marba waxaan ka baxay kas yar 1 inch 2 inches 3 inches aa ka baxay 12 sano ay ugu qaadatay inaa xor ka noqdo all the abuse ya oo aan isdaawado isdhegaysto wax igu qaylaa ma leh wax albaabka isoo jabaa ma leh muraayadan ka cabso jiro wax taagan ma leh you see so dadkeenna waxaa u sahlan inay kan dulmilowga qabtaan si kasta ay ugu qiil samayn karaan ugu qiil samayaan ha sii wadeen waa waalan yahay waa nin waalan faraha ka qaad adigo karaano adigo maxay ahaato adaa waxba lama qofood hooyadaa guriga ku dhisma waxa waaye naagtan ha iska samir waxa waaye geel laba jir soo wada mar waxa waaye habartaa intay kaasoo marta adiguna mare gabar inta hooyadaad martay martaa habartay hadday dhib martay aniga dhib maro marabo for god is sake gaba hal gabaraan dhala aniga hadday in gabadheyda ay dhibka aniga aan maro marabo caasho yaray oo walaasha shukr muuse dhasho oon korsado waddankan kaysado waxbaro ku dadaalay inay dhibka aniga maro marto marabo yaya marka waaba lagu sii hor kacayaaba marka waxa waaye sideedaba dembi dhacaya in laga hortago dadkeenna waxaa uga sahlan oo dembigaas la joojiyo laga hortago maayo dembigu waaba socdaa waxaa uga sahlan in qofka dembiga lagu sameynayo oo dhibka ku jiro in dhibka lagu sii haayo sababtaas marka saddexaas qodob aan soo sheega ayaa keenaysa inuu wixii sii socdaan tan dhaqanka waxaa lagu leeyahay dhaqanka suuban ee soomaalida adigu ma u fiirsato weligaa rooday weligaa inta meel fadhiisatay dhaqanka suuban oo fiican aniga dhaqanka suuban oo fiican waxaa u arkaa marti stoorka waa ku fiicannahay qofka maraadiga xataa haddaadan maalintaas lacag haysan oo marti ku dadeen xataa usoo qaadaysaa qofka iyo dadka waaweyn sida loo xushmeeyo ixtiraamka dadka iyo taa kulaynta tacsiyaa dhacda qofaa xanuunsa isugurmashada aniga dhaqan soomaaliyeed oo fiican oo nin iyo naag ah ma arka sheekooyinka aniga ayeeyada iiga sheekeysa waxaa ka mida baadiyaa la degan yahay hal maro ay qabtaan gabadho halkaas maro markay dhaqahayso iyo dhaqato oo duurka tagto waxaa ku warato biyaha meelaha ku jira ku dhaqato ay geeda isku waabe ila waa qaawantay waxba kalama haysatee inta maradaasu ka engegto marada muga engegto ee saas u jajabiso oo hurgufto ay xiree halkii maro uu ka furaha markuu furaayo ama marada iyo ka furo naagta waxwaaye walaalaheeda usoo istaagay gabartan waxaa la yiri dhiigeedaad le malihida dhaqankeedaad leedahay noofur dhowr jooro dile waa reer baadiye kalaha oo oorta lagu raray dumarka ku dilayaan ciida u saarihaa ciid maya ciida u saariha feeraha ka dilacde maradeediyo inta daliiq ka siiyo iyadoo qaawano ciid ugu shuba
uqubada dumarka bas aan haysato soomaalida oo dhan iyo wadanka oo dhan uqubada dumarka ay caruurta haysata baay mid kala baay inta dhaqanku ka fiican yahay baadiyaha aabaha dhimanaya lacala wiilal badanaa la dhashtay xoolaha iskuugu daran ee dhaxalka aabaha marka uu dhinto halkii la rabay ilmaha in xoolahooda loo leexiyo ilaa waa agoontoobeene ilmaha ama inta dhiga ka tagaa la leeyahay ama xagga fariiso asa haruub dhanna toddoba ilmahay dhasha haruub dhanna caana loogu lisaasa leesi ones 24 hours ama waa la dumaala iyadoo maya waaba dumaasho bay dumaasho danaaba ku qasabta soomaalida dumaasho maaha inay jeceshahay ninkii walaalkeed ee another abuse way marka waxaa la leeyahay waa la dumaala caruurta seena u dayacmin hadaa rabto hebelaa ku eroosahay iyada dhanba waa piece of meat oo laysu gudbaayo cad hilib laysu dhaafayo waa dhaqankaas intuu ka fiican yahay ya intuu ka fiican yahay marka walaashay waxna badanna waa soo marnay wax badanna dadkeenna waa soo mareen marka la hadlaayana dadka jamaca looga hadlaa ee haddaa adiga raaxa ku jirto dadka dhanna raaxa ku jiraan layskama niyeysto abuskana waa sii soconaa wuuna sii jirayaa ilaa dhaqanka wax laga bedelo ilaa gabdhuhu gartaan maxaa abuse maxaa jacayl ah because abuskii jacaylkaaba iskaga darsamaba maamino waa u imaanaynaa su-aashaas kale waa sii macnayna because already 1 hour-aan ku jirnaa sidee loo jooji karaa victim blaminka because waxaa arkaysaa hadda gabadha markii dembi laga galo gabadha hadda kor waxay soo sheegtay ninkeeda inuu qoladan nimanka jecel u yahay inta iida garab la fiiriya waxyaabaha iigu darnaa oo iga yaabiyey waaya soomaalida adduunyada waxay ugu necabtaa yahuud iyo dadka nimanka jecel right waa ognahane gabadhaa marka soo hadasho tiri ninkeyga qoladaas waaya gabadhii inta la dhihi lahaay sidee lagaaga badbaadiyaa fasahaadkan oo laga dheereyn lahaay heer waxaa la gaaray wadaaddo inay soo saftaan ee ninkii difaacaan marka waxaan dhahay soomaali maanta haddii la dhaho yahuud iyo gabar xaqeeda i think yahuud inay la jiri lahaayeen haddaa runtu isku sheegna waaye marka marka waxaa arkaysaa time and time again gabdhahan videoyadooda banaanka lasoo dhigaayo gabar waxaa jirta hadda youtuber ah oo ninkeeda xalaasha ahay soo dhigay soo sheegtay xitaa laysku arkay wiilka publicly iyagoo isbu wataan oo isjecel oo family ah gabadhii markay kala tageen sawiradeedii privateka ahay u dirtay banaanka uu kusoo wada daadiyey waxaan arkay haddana gabadhiioo korka laga saaran yahay oo la eedeynayo nin walaa naag marka waan sheegnay sababta u kala fahmi laayeen soomaali dulmi iyo mataqaanaa gar i gardaro laakiin sababtan ay qofka dhibanaha dulmiga korka ugu sii saarayaan waa sheegtay laakiin sidee loo joojin karaa sideese gabdhaha because aniga maanta inaan is ogaado waa horta adduunyada sida ay u arkayso nin ma ihi fiiri qofka bini aadamka daata markaan wada hadlayna waxay ugu tiri roodo dadka xeynxeyna iskula jiraanaa tiri ani maanta dad kale kala soocaayo waxaa lay gelinaa madow inaan ahay soomaali inaan kasii ahay gruubka muslimiinta laygu daraa waxaa laygu daraa haweenaa laygu daraa hooyaa laygu daraa iyo agekeyga gruubkiisana waa laygu daraa marka gabdhihii iyagoo kula mid ah oo maanta iyaga naftirkooda tan gabadhaas ku dhacda hadday ku dhici lahayd beri ay og yihiin in saasoo la dhaqmaayo ayay dulmigii kasii mid yihiin marka maxaa la dhihi karaa is that denial psychologically or and why do we blame victims and how can we stop it arad horta ilaah baa garanaya sida loo joojinayo runta haddaan kuu sheego kas wax kasta ma aqaano laakiin
qorsho dheer iyo qorsho gaaban aan loo baahan yahay labadaba in laga wada shaqeeyo. Qorshaha dheer waxa waa gabar walba gurigeeda waa college laga soo qalin jabiyo oo wiilku dhurwaanyo meelaha isku dhala duurka kuma korin. Hali beesateen maahana mogtaa dadow leeyahay guri uu ka imaanaa. Marka gurigaas hooyaa joogto gabadha ka madaxa, gabadhaas hooyada ah guriga ka madaxa inay xil iska saarto, taas waa qorshaha dheer. Waana sida aniga aamina ahaan aan runtii xil iskaga saaray afartayda wiil ilaahay ha ii dhaafo iyo kan aan korsaday oo walaashay dhasho shantooda. Qorshaha gaaban waxaa waaye gabar walba oo dhib ku jirta iyo midda kale ee gargaari karta in ay aqoonsato waxna barato hortana yaqiinsato maxaa dulmi iyo maxaan dulmi ahayn. Because nin fiican oo gurigiisa dhaqanaya in la yiraa waa abuser, naftirkeeda xaq ma aha. Annaga markaa xaq darro la dagaalamayno waa xaq darrada dhinac kasta kala dagaalanno. Okay. Qorshahaas gaaban waxa waaye gabar walbaa dhexda marada ku xiro, gurigaaga hoos u fiir, haddaa abuse ku jirtana you better get out of here now. You better get out of there now. Hadda inaad ka baxda kuuroon. Because abuser me isbedelayo. Waxaa jira oo roodo rabaa inaa inta uga faa'iideysto. Niman yar oo tira yar oo percentage geli karin oo iyakana abuse ay naagahooda ku hayaan. Naaga hiya markaan abuser is eh. Masawirra ka qaada. Bannaanka keena. Kurikaateya. Yiraa hadaa i furto ama iidoo la furay tiraa dadka dhan u sheeg waa lay qabaa inaa ay qabto. Hadaa sheegi weydo na sawiradaadan keenaa bannaanka oo boro biyo dhibka lagu hayo gabdhaha iyana lagu hayo. Just waxa lagu kala duwan yahay boqoleydii ayaan sinnayn tiradii ayar. Marka even men can be victims. Nimanka naftirkooda dhibanayaalay noqon karaan. Wiilalna waa dhalna baayo, gabdhana waa dhalna. Ta ugu dambeysa waxaa waaye horta soo waxa loo baahan yahay aamus iyo hadlin horta waa inay dhammaato. Rooda, run ma rabtaa? Aamus iyo hadlin horta waa inay dhammaato. Hadalkana qof walba aqligiisu hadlaa. Dadkana xoolaha waxay uga duwan yihiin. Xoolaha dhibaa gaarayo, dhibki gaarayay, haddana haddeer ku naqaha waa gaara haddana. Beholow ka dhaca waa laga soo qabaa. Lugta loo kaba hadana waa ka dhaca. Dadka wuxuu kaga duwan yahay xoolaha. Marka dhib dhaco dhibka uu ka faa'iideysta cashar uu ka dhigta wuxuu kasoo dhex saaraa dhibkiibu wuxuu kasoo dhex saaraa xal. Maalin walba annaga gabar ooyeysa tabar uma hayno. Rubban ku sheegayaa annaguna inaan dib dambe u ooyno ma rabno. Gabdhaan dhalnana inay ooyaan ma rabno. Wiiladaan dhalnana in laga ooyinsiiyo iyagana la dhibo ma rabno. Soo horta aamus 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 horta waa inay dhammaato. Qofkuna ma ku ogaanayo haddii aadan hadlin, haddaadan hadlin, rooday hadda haddii dhib ihaysto oona kula hadlin, ma ogaa haysatan dhib ihaysto, ma sabood garayn kartaa. Waxa kaloo Soomaalida kula talinayaa oo weli eeriyooyinka aan ku yarnahay, inkastoo hadda inta hore karoonahay, Soomaalidu waa inay barataa sida cudurrada dhimirka loo daweeyo. Macnaheeda maaha inaa psychiatric noqotid dhaqtarka dawada qora, laakiin inaa barataan sida loo noqdo counselor, psychotherapist, psychoanalyst, waxaas dhan sida loo noqdo waa inaa barataan. Maxaa yeelay marka af Soomaali ku hadlayo oo dhaqankayga leeyahay oo midabkayga ee gabadhaas la ii keenayo oo aan talooyinka siinaa isku midna waa kaga dhowahay na gabadha ajnabiga oo ka qaloonayso oo hadday doonto aanay af garanin. Badanaa gabdhaha aniga la igu yeero oo dhacaawiyo afka Ingiriisiga ma yaqaanaan. Marka xaalad adag ku jirnaa, laakiin nolosha inaan isdhiibna ma aha. Gabar walbay dhibkii ku soo maray ha u adeegsanin inaad wax ku weerarto adigana, ha u adeegso inaad wax ku dhisto ood gabdhaha kale kula taliso. Aanu ka faa'iideysana baawarka uu leeyahay teknolojiyada iyo social media. Yeyna social media dhexdayada isku caayine aynan wax wanaagsan u adeegsano oon ku kala faa'iideysano.
qof walba ha ogaado xilka inuu gooni individual noo saaran yahay aniga kan isaarayaana rooda ku hallayn oo rooda kan saarayaana faadumo ku hallayn oo faadumo kan saaran yaana caasho ku hallayn qof walbaba adiga waxaaga adiga inta kaaga aadano samay karto samay waana mahadsantaa xitaa haddaadan qofka ee caawin karin ammaanha kaa hesho caydii shakigii faafintii maarkino qalbi jibintii waxa waaye qofkii dulmilowga ahay ayaa kasii darantahay adiga because dulmilowg waxaaba la dhihi karaaba qofkan sabab uu haystaa waxbaa ka dhexeeyey laakiin adiga qofaana ku aqooni inaad dhibaataysid waa wax xun marka su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay faadumiina waxaa lagu sameeyey intellectual property ayaa laga xaday aniga taas way igu dhacday videoyaal badan aan sameeya jiraan oo viral noqdeen million people samaysteen aan weligay aanan facebook gelin imean youtube aanan gelinin copyright u samaynin maxaa la dhahaa facebook aan ka sameeyey laakiin aniga maadaama i'm not money motivated ani waxaa iga dhigay social activist maa to make money well i should actually laakiin that's not my intention ama my desire and my passion waxaan u imaada meeshaan sida adiga u tiri gabdhaha dhashay in laga oysiinin anina waxaa rabaatayda beri inay ma arkino dadkeeda ku dhex baashaasho marka taas ay keentay marka faadumiina marka intellectual propertygana waa laga xaday waxa iida usii dheer discrimination maadaama ay ka dhalatay minority group oo soomaalin aan qabiilistayaal aanan nahnay marka waan ku faraxsanahay taageeradii ay heshay tusmo tusmona waxay ahayd mataqaana gabar sharaf leh oo la wada yaqaano faadumiinana waxa waa gabar sharaf leh oo la yaqaano oo contribution artiga ku samaysay so waxay tahay labadoodaba inaan codkaana siino marka maxaad ku dari lahayd aa codkaaga aa ku taageeri lahayd walaashan faadumo iyo walaashan tusmo anakoonan u gudagelaynin wixii dhacay because that's my second question next question why thank you okay all right orta tusmo iyada maanta soo afjaray arrinteeda maanta ka hadlay farrinna way soo gaartay farrinteedu waa gaartay she knows what I said marka ayada unbaan sugi doonaa hadday caawinaad u baahan tahay walaashay albaabadeedu way u furan yihiin laakiin ayada arrinteeda maanta ka hadla faadumiina beriyaan rabaa inaan ka hadlo oo ay qorshaysan tahay faadumiina horta waa gabar fanaanada waa gabaraan sanjigeeda aqaano horta qofka ku sheegay faadumiina inay minority tahay ama cunsuriyad ku sameeyo horta waa qof hurdaya hinduu isku haya because qaasim hilowle dad badan oo laandheeraan ahay iyo dhahaaya aniga kelmadaas laandheer iyo laandheer iyo waa necbahaba ayuu ka nasabsan yahay kana fiican yahay kana wixiisan yahay qofka tuugaayana wax ma laha faadumiini qoyskeeda dhan aqaanaa badankooda siiba reer qaasim hilowle oo ay la dhalato gabar kaloo caashoy la dhahayaa jirta iyada lasii dhalato dhinac kale kalasii dhalato oo wada shaqeyna faadumiini waa soo wada shaqeyna faadumiini waa fanaanad qiimo leh laakiin waxay u baahan tahay legal support ay u baahan tahay faadumiina faadumiini hadda abuse kama muuqda iyada laakiin iyada waxay u baahan tahay legal support legal supportna waxay u baahan tahay copyrightka inay fahamto horta faadumiina copyrightaa ku soo haray walaashay meeshaan waa laysku xadgudbaa sharciga mooryaannimaduna meel walba u galay saxaafado u galay youtuberska u galay abraha meelaha ka qaylaayo u galay xaagii u galay waxaad arkaysaa rooda ayaa slogan soo samaysanaysa stop maxayto in abuse stop saas islaan kalaa youtube soo fariisanaysa rooda sloganeeday qaadahee without permission and my video isku dar videogana waa ku darsay inta layga qaatay oo la siicaye ku darsay marka wax kaloon ku dhahaa aniga ma garanayo waa dhaqanka mooryaannimada rankinuu leeyahay wuu kala sarsareeya dhaqanka mooryaannimadu waay intellectual property adduunka xabsiyaa lagu tagaa inta xabsi laguma taga ama waa laysu suugareeya lacag badan malaayiina loo suugareeya faadumiini she just needs
in lala taliyo waana isku day doonaa inaan la xiriiro barina waa ka soo hadli doonaa okay waana iyada halkeeda waa loo haya faadumiin ana u haya inta barabeen aan ka kashifo laak halkeeda waa loo haya dhamaatay cajalkeeda la qaadamaayo hadaa sida aniga kaligay ma halaag sida taladu tahay talada toofiiqda allahna waafajiya hadday yeesho faadumiin cajaladeeda waa u nabadgelayaan rikaxrikaxayna waxeeda ku duubahe qofkii qaadana iyada laba hadli meesha loo yaraa la hadlaayo lacag badanna ma aha waa loo hayaa faadumiin xalkeed beriyaana kasoo hadli doonaa laakiin tan cunsuriyadda waa unacceptable qof ka fiicanna ma jiro human beingana waana la wada abuuray ma fahamtay qaasim hilowlana intuu gobonimo doonkii kasoo qayb qaatay iyo intuu fanka soomaaliya soo dhisay iyo suugaanta iyo inta faamilkiisa meesha ay kaga jiraan absolutely in af huurale lagu taago oo lagu caayo ma aqbalayno marka taas beriyaan kasoo hadli doonaa baa waa dhamaatay thank you for that my last question waxa waaye revenge porn hadda ka hor ayaa tahay qofka ugu horreysa soomaali ah oo ka hadlo cyber bullying adigay kugu dhacday aniga igu dhacday aniga waxa waa xalkayga waxa waaye waan iska aamusay adi laakiin waa dagaalantay and I'm very proud of you for doing that because dadka waxa waaye inay fahmaan waa kulligeen aan sameyno markii lagu you see diin islaamka hal mar ay ogoshaa qofka muslimka inuu dagaalamo waa markaa noloshaada naftaada difaaceysid waay so marka maalkaaga qoyskaaga ha marka loo yimaado maalkaaga jirkaaga qoyskaaga waxaaga adiga aleed markii loo soo dhigto waa lagu ogolyahay inaad dagaalantid so I thank you for that dad badanay ku dhacaysay dad badanaa la aamusnaay dad badanaa la warwarsanaay gabdho badanaa hadda videoyaal siday ku dhiibeenba ama pictures oo laga hayaa oo threat lagu hayaa qaarkood lacag looga qaataa marka horta wax yar campaignkaagi ka hadal kadibna waxaa rabaa inaad ku dartid waxaa rabaa inaad ku daro labada question gabadha muslimada ah oo soomaalida ah because waan aragnay markay dhibkan uu dhaco aniga mar walba waxaan fiiriyaa bulshada reactionkeeda bas waxaa rabaa bulshadeyda inaan fahmo because aniga waa ka dhashtay mogtahay marka waxaa mucjiso igu noqotay qof lagu xadgudbay oo the most sacred space fiiri meesha ugu qofka bini aadanka ugu vulnerable uu yahay ugu quruxda badan nolosheena intaan yaraanteen inaan weynaanteen qof walba wuxuu ku riyootaa inay guursato ay hesho lamaane jecel nolosha la qaadato mataqaanaa ku raaxaysato gabadhii soomaaliyeed marka meel walbaa laga soo bursaday waxaa loogu yimid gogasheedii waxaa loogu yimid nikaaxeedii waxaa loogu yimid gurigeedii taas markay dhacdana waxaan arkay in gabadhii la eedeynayo gabadhii la dhahaayo maxaa la dhahaa sawiriya iska qaadan oo videoya iska duubin oo ninkeedii wax u dirin marka to me waxa waaye argagixiso waay wax waxa waaye unacceptable ah marka maxaa ka dhileed labadaas arrin horta walaashay horta tan ah su-aalaha waxaa umaleynaa saddexa iweydiiso laba ma aha mid waxa waaye campaignkaygii mid waxa waaye revenge porn midna waxa waaye tan oo gablaha orright horta campaignkaygii abaayo saa sheegtaba jihaadka jihaada u ahay sababta waxay tahay aniga naftayda iyo caruurteyda loo yimid iyo qoyskayga markii taas loo yimidna dee waa ku qasbanahay inaan jihaado meel fiicanaa mariyay ilaa haddana ma dhammaan waa socdaa kayska poliiskana waa socdaa wax badanna waa la qabtay wax badanna waa isbedeleen isbedelkana waa visible oo baraha bulshada ka muuqdaa edabdarro badanaa dhammaatay edabdarro badan oo kalena waa dhuumatay edabdarro badan oo kaleetana waa qaxday edabdarro badan oo kaleetana hadday qaxaysaa oo wax laga qabanayo waana socotaa anbelief low an order unjustice marka laga soo tago diinteyda iyo ilaahay subxaana watacaala ay uumay aqliga isiiyey ya marka laga soo tago
iyo rasuulku risaalada u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam aan rumaysanahay intaas markii laga soo tago waxaan rumaysanahay sharciga iyo cadaaladda waxaan kale oo aan ku kalsoonahay nafsadayda I know I can do a change and I did it ilaa haddana waa wadaaya anoo aamusan berigii hore waaba hadli jirada shibaaskayr taas oo tabata tan revenge porn is a law dhan waaye oo ka jira United Kingdom midowga Europe wadamada dhan individual qofa baa soo wadanka soo gaar u yahay America Australia all reer galbeed oo dhan wuxuu baahan yahay kaas waa diyaariye laakiin waqti dhan aan maalin dhan 10 aan u bixiyo wuxuu baahan yahay laakiin markaan soo koobo revenge porn waxa waa qof xiriir ka dhaxeeyay xiriirkii uu dhamaaday amaba wali oo jiro si uu qofkaas u maqooniyo oo uu kontrolo ama xiriirkii dhamaaday uu lacag uga helo ama uu rikaateeyo blackmail ugu sameeya sawirro uu ka qaaday ama xataa haday isla ogaayeen iska qaadeen naftirkooda oo banaanka soo dhigo that is the way kaas soo waaye in United Kingdom jury xataa ma la wacaayo is he guilty is he non guilty jury xataa ma jiro straight away you are going to jail mar alla markii la cadeeyo inaad dambigaas gashay oo aad samaysay waxaad aadaysaa jailka waana 3 sano oo xarig ah waxaa laga yaabaa xarigga 4 sano inuu noqdo 5 sano inuu noqdo oo dambiye kale oo aad gasho laguugu dardaro isla qofkaas ka gashay laakiin revenge porn si wadiya bateriga iga dhiman rabo korontadan gashana kaamirada xira ku sii soco ayo 3 years waaye oo straight away ah oo aad xabsi aadayso waaye United Kingdom wadankan UK waxa kale oo xabsiga kula aadaya cid alla iyo cidii sawirkaas wax ka faafisay oo wax ka dirtay oo social media ku faafisay text ku faafisay wax kasta oo on the gadget ah ku faafisay oo email ku dirtay oo dhan ayadana xabsiga kula galeysa ayadana 3 years ay kula qaadanaysa horta taas meel ay taala ayadoo 10 ay diyaarsan tahay oo si loo fahmo oo ka duwan sidan oo la aan fasiri doona waana keenaya insha Allah maybe weekendiga meelahaas axad meelahaas taas waa tan ay su'aashi kaloodi weydiiso oo gabdhaha wax waaye gabdhaha miskiina miska la fuula leh Soomaalidu ku mahmaahayso wax waaye nin iyo gabadha isqabsaya gabadha maxkamad saaran gabar ayaa ninka weyn guursanaa gabadha maxkamad saaran gabar weyn ayaa ninka yar guursanee gabadha maxkamad saaran gabar ayaa ninkeeda oo abuse gabadha maxkamad saaran gabara ilmaha lagu dayaca gabadha maxkamad saaran gabara lugaha iyo laga guba iyo goomanka laga jajabiha ida maxkamad saaran marka waa maskiina miska la fuula le taasna dulmina fadhi kuma dhamaada iyo ilaaha jooga muslimaan hay ilaaha waa jooga iyo laba jooga haddana waa jooga dow darkaan ku dulminaayana mugu asagu ku dulmihay ilaahay waa jooga ilaahay isma dhino quraanka aamin aan ilaahayna meel fariisad tibnaabo ilaahay jooga le dhexe oo waxa ayna ma dhihin sabarka qaarkiisna ya dulmi aya soomaalidu ku daboosha ee ma aha sabarka jamiilka ah ee diinta lagu sheego ma aha aamin aan kuugu dursada macaan ilaahay isma quraankiisa kuma dhihin in qof ilaa xaaladiisa bedelo maahayna ani kama bedelo macnaha waxa waa ilaahay intuu uu qaba power kas laakin intuu ku imaado xalku ma keenay unless adiga ays bedeshid because nolosha free u tahay nabigeena kaleey salaatu salaam uu noo sheegay maya xukunki maya dulmilooga qabta qofka dulmina qofka dulmiloogana u heeliya qofka dulmanna u heeliya samad nabigeena kaleey salaatu salaam markii la weydiiyay qofka dulmiloogsa u heelina joojiya marka taas waxa kaaga soo baxayso diiniyan inay nagu tahay waajib ina abuse ka iska dhicino aan ka baxno tamam maya diiniyan waxa jirta ka kale oo nala faray oo ah qofka muslimka horta wuxuu muslim ku yahay marka afkiisa adinkiisa laga nabad galay qofka hadaan afkiisa iyo adinkiisa oo macnaa uu physical dadka dhibeynin afkiisa uu dadka ku dhibeynin hadii laga nabad galay intaas hadii laga nabad galaa qofka muslim qaalisa yahay wixii kale hadana shugaadame
شكرا لما ينقل دون تمرب مدى كلام عبادة صلاة صن سكو حج وضعه إلهي كقولي أدي إلهي كحساب تماي لك أدي إسلام لماذا هذا دم بوح لغو حري أفكار يا دكا قال لك أنا بتقال تكلوا وحنا لفردت كإسلام كهم مر كأركان إن الريبان أو القصب كريبان يدو ذا كتشوجيا مركتاس قف كستو شعب أم سور تجلس لكن ما مولد الدولة كه إسلام كه يا سور تجلاي وضد إسلام كه أطلية هذا أفكار كريبي كرين وحال لغو فري إن إن أعداد أدين كوريبي كرنا أفكار كوريبتو وطنانية أدوك هدا أن سمينينو داد بدانو كرانا إسمينا يا أدين كهدا دا كوريبي كرن أوي أغوغ دراتو وحلو يورو أوركا كرنا عبايسو لكن أور رياق إيه فلاوريس أدر قفكي وح أبيوساي فلاور أدر إيه شمس أدر إيه لاف ميران ماشو أغبوحي لغو مدهن يا يا كي وح أبيوساي وح آياي لاف إيه فلاور أدر لغو مدهن أورك كنا بسال لورقفك دوح ما سمعنا. مركا تن إسلام لماذا؟ هذا هو مفقان إنه because we cannot judge the people. قفك إسلام كاي قفك إسلام كاي. لكن إسلام لماذا وانا أحسن ساسين نفرتاي. وقدم بنتي أنا وحيلة تهاي. إسكت صبرت أبيوس كله قارنا هرتوا أنا ماشي كبحدا. صبرك وفي عينه دين توا وين سها. لكن حدنا صبرك جوز دين تكديكتاي. دين توا هيكو سيسا فرصة أتكو كلا دورات. قف كان قالت كاغالي ما انتي او كاغالي او جيسانيسا مسي و او سبريسا هدى سبرتانا في عن الغراي لو مدى هوان بهوان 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 بوانا سبرتا اوكي دين توى نوكالا سارتا المهن احترام كان وحن نوى نوكالا سارتا هاملنا رضا كاغاي مكانسي هدل دونا اشون غندونتا وكاستوى نوكالا سارتا ولد كوكالا احترام نغولي هبول كيما بولا arurta tarbiyadood ana xil iska saarnay nagu leeyihiin inaan ka dhignay nagu leeyihiin arur ha dhawto diinta difaaci kara maxay toonay dadka nabad gali kara islaanimadii la rabana ka cayd anaga waxaan la faray inaan noqono dad marka la arko dadkan islaamka ahayn ay arkaan ay jeclaadaan diinta islaamka soo jiida ee dad diinta islaamka looga cararo oo waraabayaala oo dadka cunay inaan noqono lama rabo marka category fara badan ayaan la wada saara ما دام أي سلاس تهي ما أقان الرادة وحكو دعي وليوا ما قان تهي سلا أي تهي وإنتا صعدنا نلساري أنك بني آدنا حدنا نهي ووحا حدنا نلقات إيجاي داد بني آدما هنهي وضعيفة ضعيف مركان نهانا وحوال بوحا لغايا باسد إن لو غربي إن إنو كيني كرم دي وبكيني كرم إنو لكن أتلست وحي نغاح اللابان أنك قحن إن نغاح اللابان wixii noo aan sameyn karno oo noo samaynayna inaan sameyno ayana laga baahanyahay oo aan dadaalno waxa isku daya xogaa inaan si hadlo inta rood soo noqonayso ama qasuumki ma ka go'ay ma garanayo intaas ayaa anuu kale barnaamijka ku soo koobi lahaa gabadha Safiya Tusmo maanta la hadlay ayada video gaar ah u soo sameey Fadumina ayada bari u soo sameeyna and video gara because arinteeda iyo arinta tusmo wakala duwan tahay and fadumeen waa copyright theft intellectual property theft iyo discrimination oo iyo hate crime oo qof ahaan loo nac oo qofka ay ka suubsan tahay qof cida ay tahay reerka ay tahay qabiilka ay tahay waay marka another issue waay waxaan maleynaa barnaamijka badankiisa inaan dhameynay I don't know rooda isku daya bal inaan waxa hada qabanayso telefoonka and alright wa soo noqonaya bay leedahay okay so okay hada soo noqonaysa soo noqahe waxaan rabaa marka intay soo noqonayso abaayo ayaa waxaan rabaa inaan idin shido ruwaad aan digay hada ka hor oo la yiraahdo gabadhii la aroosay guurkeeda labaad koox la yiraahdo tender oo aniga iyo qaruub kale aan ka tirsanaan jirnay waagee nabada ayaa ruwaadaan sameeyay ruwaada waxa heeska ana aktaradka aha iyo gabar kale laba gabdhood iyo laba wiil aktar ka ahayn waxay ka hadlaysaa sida ragga la guursanayo ay u kala duwan yihiin dadka reer xamarka oo ku adag yahay
وأنا كعذر دارنا يا لكن وحن ربع إن هستا إلى سيد جيستان أنت رادا كسان قرنسة وحال يرى واس قميص قاعدة ننكرون كورونا ليرى كنت الرواية اللي راك جبرني إلى عروس جور كده لبعض أنا قاعد إلا حد لاي أيا كبد أها أكتر هذا الرواية من كده جيش تهستا